السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن اخيارتنا داواني ساي ايد الكين با ميل كستو اجوكتان كسو دو هذا مركلة يو ميت كم اذا برنامج شدا عنو دين كوكو تلا قلني ما انتا او اي تاريخ دو تاي تدوبي يوتوبان كا اكتوبر سنة كالاباكون يسد حيا لباتن ما لنمو تلا دا هذا برنامج كان واكي اوغو ريي برنامج شدا عنو دين كوكو تلا قلني ما انتا او تلا دا برنامجكن waxay ino ku faaqiday doona sheekooyin ajeeb ah oo xalay ka dhacay dhulka Falastiin iyo xarunta qaramada midoobay ee magaalada New York qaraarkii Ruushka uu halka geeyay wixii ka dhacay hadalladii la is dhaafsaday sidee wax u dhaceen ayaan barnaamijkeedii kugu faahfaahin doonaa afayenka kooxda Hamas Abu Ubayda ninka la yiraado oo xalay war la yaab la siidayay iyadoo cajalad uu soo duubay laga siidayay telefishinka Al Jazeera muxuu ka hadlay isagoo sheegay arrimo muhiim ah waxa soo kale barnaamijkan uu kugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Mareykanka oo si rasmi ah loo shaaciyay xalayto in uu marka maalinimada Brito oo Arbaca ah booqasho ku tagi doono Israa'iil iyo Urdun isagoo halka ku ballansaday oo ugu yeertay qaar ka mid ah madaxda wadamada Carabta muxuu qorsheynayaa inuu u sheego maxaase halka ka soo bixi doona waa la isayaa qaybaha dambana waxaan ku eegi doonaa warar ilaa hadda la isla dhexmarayo oo sheegaya sida ay shalayto wax u dhaceen kadib markii Hamas ay weerartay oo lagu kala cararay xaruntii baarlamaanka Knessetka uu ku lahaa magaalada Qudus halkaas oo ra'iisul wasaaruhu uu khudbad ka jeedinayay Benjamin Netanyahu sidoo kale waxaa iyagana cararay Benjamin Netanyahu iyo xubno sare oo ka tirsan dowladdiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka oo marti u ahaa oo kulan gaar ah ka lahaa arrinta magaalada Gaza haddaba arrimahaas oo dhan ayaynu barnaamijkeena idinkugu lafaguri doonaa inta aanu ku jirno Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada xawaaladan waa online kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kasto aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo talaada ah barnaamijyada aynu idinkugu tala galnay innagoo kusoo gudbin doonaa qodobo muhiim ah oo marka iyagu ah kuwii xalayto ka dhacay dhulka Falastiin iyo xarunta qaramada midoobay iyo sida ay wax u socdaan haddaba marka ugu horreyso markaan ku bilaabno shaakay ilaa hadda aan idin la hadlayo waxaa duqeymo culus ay ka dhacayaan magaalada Gaza tirada dadka dhintay 2800 ayay kor u dhaafeen falastiiniyiinta halka Israa'iilna ay wali taagan yihiin 1400 inay iyaguna halka kaga dhinteen dagaalkii bilaawday 7 Oktoobar intaas waa macluumaadkii guud dhanka kalena Hamas wali waxa ay wadaan weerarada dhinaca gantaalaha ay ku hayaan magaalooyin ka tirsan gudaha waddankaasi Israa'iil waatay barnaamijkeena marka qodobka ugu muhiimsan ee aanu ku bilaabayno barnaamijkan kii ku horreeyay ee aan soo gudbiyay xalayto waxaan idinkugu sheegay in saacadda kowda marka ay tahay kulan xasaasiya uu ka dhici doono xarunta qaramada midoobay magaalada New York kulankaas oo marka lagu lafaguri doono looguna codayn doono laba qaraar oo ay kala wateen Ruushka iyo waddanka Brazil labadaas qaraar waxaa gadaal ka riixayay qaraarka koowaad dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta waxay ku daba feeshanayeen Ruushka iyo Shiinaha oo iyagu qaraarka marka Ruushka waday ay marka ku daba tixnaayeen halka qaraarka Brazilna ay la socdeen sida la sheegay dowladaha reer galbeedka haddaba markii kulanka uu furmay ee la isugu yimid waxaa lagu heshiiyay in qaraarka Brazil habeen dambe dib loo dhigo macnaha xalay waxaa la yiri habeen dambe waa caawa haddana saqda dhexe midka Brazil in loo codayn doono marka waxaa la yiri waxaa lasoo horumarinayaa oo xalayto loo codeeyay qaraarka Ruushka
هذا مركب وحان شعلاي حلينا برامج كي وايدين كوكو شعري لبدا قرار محيكو كالدوينيهين قرار كوا قعامو قلها أمانكا كسو بحايا أو لهيرقلينيو قرار كروشكا إيا قرار كبرازيل وحبدا كما كالدوانا لكن سيقادة وقودي غنيا هاي أيا مدنا سياسدو أي حوق ليدا هاي مدنا بني آدن نمادو أي حوق ليدا هاي أنا قارك تديدا كالروشكا وحا حوق الله ساري بني آدن نمادا إن حبت جوجين لسمايو إن غرقار دك دقال لقارسيو غزا دادكا نباتيسان مريننا لوفرو كورنتادا يبيها لوسي دايو dadka la haystayaasha ahna la siidaayo labada dhinacba in marka dhibaatooyada ay u geysteen dadka raidka la cambaareeyo waxyaabaha soo isku duuban ayaa ku jiray marka qaraarkaas reer galbeedku waxa ay doonayaan way ka waayeen muxuu yahay in Hamas loo aqoonsado urur argagixisa inuu yahay dhibaatoodana uu isagu mas'uul ka yahay ruushka kiisa kuma jirin marka qaraarkaas waxa ku daba feeshana sida la sharaxay dawladaha islaamka oo dhan kuwa carabta badankood qaraarkaas iyo dawlado kale ayaa maartay iyagu marka taageersana laakiin mushkiladu waxay ka dhacday dawladaha kale adduunka cid wax weydiisa lama arko 15 dawladood oo albaab isku soo xirta waxa la yiraahdaa golaha amaanka ee qaramada midoobay 5 dawladood lama beddelo 10 way isbedbedelaan marka qaraar marka aad keento oo aad rabto in loo codeeyo waa inuu helaa 9 xubnood iyo ka badan 9 marka hadaa hesho qaraarkaas uu meel marayaa hadii aad weyso qaraarkaas ma meel marayo marka intaan codeynta iyo sida uu dhacday u galin waa fahamnaa u malaynaa qaraarka ruushka uu waday waxa uu rabay in loo codeeyo oo la dhaqan geliyo marka midka Brazil muxuu wahay kan Brazil wuxuu toos uga bilaabayaa oo macnaha uu xoog u saarayaa in Hamas ay tahay urur argagixisa ah dhibaatadii ay ka geysatayna fal argagixisa u ahaa waddankaasi Israa'il marka arrimahaas ku jiray waxaa kaloo ku jiray qaraarkaas hadal Israa'il ka soo yeeray oo ahaa Gaza in laga guuro meel oo meel kale Gaza dadka raidka ay tagaan taasoo dadka raidka ay diideen barnaamijyadeed hore ku jiray dhamaan marka qodobadaas waxay u muuqdeen inay dhanka Israa'il waxa ay rabto iyo reer galbeedku u badnaayeen laakiin inta kale way isaga waafaqsanaayeen in xabad joojin la sameeyo in dadka dhibaateysan mu'aratay gargaar degdeg ah la gaarsiiyo arrimahaas caadi insaaniyadda iyo waxaas way ku jirtay bini'aadamnimada marka malaha waa isla fahamnay labada qaraar aad ma u kala fogo laakiin midna siyaasad ahaan ah xoog leh midna bini'aadam ahaan ah xoog leh midna waxa waaye Hamas argagixiso waa uu leeyahay midna Hamas iyo kama hadlay wuxuu leeyahay dhibta taagan hal la joojiyo hal la wada cambaareeyo waxa meesha ka dhacay ee dadka raidka lagu dhibaateeyay midna saas waaye midna Gaza ma cambaareynayo Hamas u cambaareeyo marka saasaa u kala fahamnay marka kii Brazil caawa la sugayaa kaas caawa oo 4 soo galayso ayaa kaas loo codayn doonaa kad marka codayntiisii sidee u dhacday aniga toosa u fiirsanayay waa soo jeeday waa arkayay sida ay wax u dhacayeen TV-yadoo dhan baa live ka ahayd waa la furay shirka waxaa loo dhiibay qaraarka qolada keento ayaa markii hore hadalka la siiyaa safiirka dawladda ruushka u fadhiya qaramada midoobay golaha amniga Nibsia ninka la yiraahdo ayaa hadalkii qaatay wuxuu sharaxay qaraarkiisa inta dawladoodu ku waafaqsan oo uu maaratay la socdo xitaa Falastiin inay maaratay qaraarka ogoshahay in waxa qaraarka ku qoran ay maaratay ilaalinayaan xuquuqda iyo heshiisyada caalamiga ahaa ee bini'aadamnimada marka wuxuu ka codsaday xubnaha golaha amniga ee 15ka ah oo marka isaga laga saaro 14ka kale in qaraarkan uu ka soo shaqeeyay maalintii Jimcahana uu u qaybiyay nuqulkiisa
inay codeeyaan si looga hortago dhibaato weyn oo ka dhalan karta arinta ka socota Gaza. Waatay markii marka hadalkaas uu jeediyay gudoomiyihii golaha wuxuu yiri marka waxaa loo baahan yahay hadalkan in marka loo codeeyo waa in cod loo qaadaa. Marka ugu horreysa waxaa la yiri inta ogol gacmaha ha taageen, shan dowladoodaa taagtay oo ruushkii keenay uu ku jiro. Midmida idinkugu sharaxi doonaa dowladaha, laakiin marka hore sida guud ah rabaa inaad u fahamtiin. Shan markay taagto, tobanaa marka meel fadhida, macnaha qaraarka wuxuu ku dhaqan galaa sagaal markaa hesho. Jaa qaraarkii marka waa fashilbay, waa shan keliya hadday ogoshahay waa ku daayay. Waxaa la yidhi marka inta diidan taaga, afaraa taagtay, maxaa soo haray lix. Macnaha shan iyo toban waaye, shan way ogolaatay, afarna way diiday, lixaa soo hartay. Lixda kale marka waxaa la yidhi haddana inta ka aamustay qaraarkan oo aan midna raacin ogolaansho iyo diidmo gacanta taaga, lixdii kalaa taagay. Markaasaa waxaa la yidhi marka qaraarkii waa shaqayn waayey, maadaama uu waayey codadkii loo baahnaa ee sagaalka ahaa. Marka waxaan jeclahay dowladaha ogolaaday, kuwa diiday, iyo kuwa ka aamusay. Shan iyo tobanka dowladood ee xubnaha ka ah qaraarkan ayaan idiin soo gudbinayaa. Waa taay Aljazeera waxay leedahay waxaa u codeeyey qaraarka shan dowladood oo kale ah Ruushka, Shiinaha, Gaboon, Mozambiig, iyo Imaaraat. Shan dowladood Ruushka iyo Shiinaha iyo laba dowladood oo Afrikaana oo ah Gaboon iyo Mozambiig iyo dowlad carbeed oo ah Imaaraat. Shantaas waxay ogolaadeen qaraarkii uu Ruushka keenay. Yaa diiday markii la yiraa afar dowladooda markiiba gacanta taagtay? Dowladaha marka diiday qaraarka waxaa ugu horreeya Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, iyo Jabaan. Afartaas waxay yidhaahdeen waa diidnayba qaraarkan. Marka dowladaha lixda ee ka aamusay iyaguna maxay kala yihiin? Dowladaha lixda ee ka aamusay waxay kala yihiin Brazil, Malta, Albania, Switzerland, Ecuador, iyo Ghana. Lixdaas dowladood marka shan iyo tobanka dowladood oo hadda ka koobayaan golaha ammaanka. Tobanka kale way isbabadalaa, marba qolaa lasoo doortaa, laakiin shan waa joogto. Marka shanta joogtada ah ee veto waa iska leh, saddex waa reer galbeed way israaceen, waa Maraykan, Ingiriis, iyo Faransiis way diideen. Ruushka iyo Shiinuhuna way israaceen. Tobankan kale ayaa marka lagu kala badiyaa. Tobankan marka Ruushka iyo Shiinuhu saddexay soo heleen, Imaaraat iyo Gaboon iyo waddanka Mozambiig. Marka shantaas saddexdaasay soo heleen. Marka halkaas marka waxaa ku fashilmaa la yiri qaraarkii golaha uu keenay Ruushka wuu fashilbay, macnaha waa loo codeyn waayey. Marka sida caadada ah qaraarka codayntiisu markay dhammaato oo natiijada lagu dhawaaqo, dowladdii keentay qaraarka ayaa lagu celiyaa si ay uga hadasho. Kadiba waxaa la siiyaa kuwii diiday iyo sababtay ku diideen iyo waxaasaa marka la siiyaa. Ruushka marka waa la siiyey. Safiirka Ruushka ninka la yiraahdo Nibazia waxaa ka muuqatay caro iyo dareen uu ku muujinayo uu lahaa waxa meesha ka socda. Ma qarsanba reer galbeedku waxay sameynayaan, af carabiga erey waxaa la isticmaalay la yiraahdo ananiya, danaysi waayo, lagu danaysto. Dowladaha kale waa ku danaystaan, yiri reer galbeedka. Halkan marka wax waaye in laysku danaystaa loo joogaa, qawaaniin iyo bini aadannimo iyo wax la ilaalinaa ma leh. Marka wuxuu ku dhaga hadlayay dowladaha reer galbeedka waa la gartay, way israaceen. Dowladahan kale
inay dowladaha reer galbeedka ku danaysanayaan oo iyaga isticmaaleen si looga hortago qaraarkan ruushka uu wado oo loo arkayay mid aan u cuntamin Israa'iil. Kadib marka waxaa hadalka la siiyey safiirka Mareykanka haweeneyda lagu magacaabo Linda Thomas. Linda Thomas waxay ka hadashay marka la soo koobo muhiimaddiisu waxay ahayd qaraarka sababta ay ugu codeyn weysay inay ka dhexweysay Hamas oo dhibaato geysatay. Waxay sheegtay Yuhuuda xasuuqii lagu gubay dagaalkii labaad ee adduunka dhibaatadii loo geystay inaysan dhicin oo mid taa ka daran haddana oo dhibaato ka weyn dhibaato weyn oo taas ka sokaysa inaan Yuhuud weligeed loo geysan tan ay tahay marka mid weyn. Marka sababta qaraarka loogu soo dari waayey kooxda falkan argagixisada geysatay oo dhibaatada geysatay kooxdaas marka iyada inay mas-uul ka tahay waxa Gaza ka dhacaya iyadaa samaysa iyadaa bilowday marka iyaduna halkaasi aaday. Safiirka Ingiriiska ayaa iyaduna hadalka la siiyey haweeneyda la yiraahdo Barbara, iyaduna waxay sheegtay in Hamas ay iyadu mas-uul ka tahay waxa meesha ka dhacay. Marka adi marka la isku soo dardaro intaasaa hadlay, safiirka Shiinaha ayaa isaguna hadlay, wuxuu ugu baaqay Israa'iil ciqaabta jamaaciga ah inay ka deyso magaalada Gaza, qawaaniinta iyo bini aadamnimaduna inay tahay in la ilaaliyo. Marka wuxuu sheegay sababta uu ugu codeeyey qaraarku inuu ahaa in bini aadamnimada iyo waxa kale loo coleeyo. Marka wuxuu dhahay dowlado muhiim u ah gobolka ayaa qaraarkan u arka xalka gobolka inuu yahay. Wuxuu tusaale u soo qaatay Qatar, wuxuu u soo qaatay Sacuudi Arabiya, Urdun, dowladahaasoo dhan wuxuu yiri qaraarka way nugula jireen inkastoo iyagu aysan cod lahayn Turkiga ku jiray, laakiin khalaas waa lagu kala baxay qaraarkii marka sidiiyaa aa lagu diiday. Marka caawa marka saqda dhexe haddana waxaa loo codayn doonaa qaraarka Brazil. Waxaa la sii saadaalinayaa marka lixda aamustay iyo afarta hadda diiday marka laga reebo shantan inay israaci doonaan oo qaraarka Brazil uu meel mari doono. Marka taasaa marka iyadana la arkayaa kulley waxyaabo oo muhiim u ah labada dhinac ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah in horta gargaar meesha la gaarsiiyo, waddo la furo, way iskaga waafaqsan yihiin dadka Gaza in loo gurmado, xabadda la joojiyo oo dadkan, laakiin waxa siyaasadda ah ayay ku kala duwayeen. Xamaas waa argagixiso iyo ma aha iyo ayadaa dagaalka bilowday iyo waxaan iyo intaasaa marka qaraaradu ay ku kala duwan yihiin waa inaan fahmnaa. Marka xalay doodaas kulul ayaa waxay ka dhacday golaha ammaanka. Waan u malaynayaa in badan oo naga mid a inaan fahmnay waxa la isku hayo iyo waxa ku hoos jira intaba. Waa taay wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ku sugan waddanka Israa'iil ayaa xalaytu wuxuu sheegay in madaxweyne Biden uu booqanayo berito oo Arbacaha Israa'iil. Israa'iil uu booqanayaa, madaxda Israa'iil uu la kulmayaa, Israa'iil wuxuu tusinayaa Mareykan inuu la safan yahay, uusan cidlo uga tegayn. Waxaa sidoo kale la sheegayaa hadda inay joogaan ilaa 2,000 oo askari oo Mareykan ah oo durbaba tegay oo diyaar u ah logistikada inay ka taageeraan ciidamada Israa'iil marka ay doonayaan inay galaan Gaza oo weerarka dhulka ah. Wararka qaarna waxay sheegayaan in laga yaabo ciidankaasu inay yihiin kuwa kumaandooska ee dalta oo la doonayo in dadka la haysto ay ka caawiyaan Israa'iil sidii loo soo furan lahaa xoog. Arrinta halkaasi maraysaa. Marka madaxweynaha waxaa la leeyahay wuxuu sidoo kale tegi doonaa waddanka Urdun caasimadiisa Cammaan. Cammaan markuu tago wuxuu u yeertay Sisi madaxweynaha Masar, wuxuu sidoo kale halkaa kula kulmi doonaa baa la leeyahay boqorka Urdun boqor Cabdalla iyo madaxweynaha Falastiiniyiinta oo halkaa ku sugan oo maalin hore la kulmay wasiirka arrimaha dibadda. Marka
ujeedada ugu weyn waxa la leeyahay sida warbaahinta Mareykanka ay leeyihiin waxa laga hadli doonaa xaaladda iyadoo Mareykanka uu ku adkaysanayo dowladuhu in ay ku tilmaamaan Hamas inay tahay dowlad argagixisa halka dunida kalena ay ka hadlayaan hawlo gargaar ah sidee loo gaarsiiyaa gargaarkan ku xaniban Masar ee dowladihii oo dhan Islaamku ay halka keeneen iyo kuwii kaleba sidee loo gaarsiinayaa in laga wada hadli doono marka waxaa la leeyahay xoogaa rajo waxaa muuqata qaraarka Brazil xataa haddii la meel mariyo in maaragtay xabad joojin la heli doono dadka Gaza loo gurman doono adliisii deeqaha iyo waxaan la gaarsiin doono Mareykankuna hadda waxaa leeyahay Biden waxaa laga yaabaa inuu arinta isaguna ka hadlo qodobka isaguna intaa baan ku gudbaynaa weli waxaynu ku jirnaa wararkii waaweynaa ee xalay dhacay afayeenka kooxda Hamas Abu Ubaida ayaa cajalad soo duubay waxaa laga sii daayay telefishinka Al Jazeera cajaladdaas wuxuu ku soo beegay xilliga golaha ammaanka uu fariisanayay ka hor si dunidu ay u maqasho waxa meesha ka socdaa saddex qodob oo muhiima ayaa codkiisa aan ka soo turjumay oo ay Jaziiro ku sii daysay midda koowaad wuxuu sheegay dadka maxaabiista tiradoodu ay hayaan 200 ilaa 250 qof inay u dhaxayaan waxayna isugu jiraan uu yiri dad marti ah iyo dad iyaga ay haystaan oo maxaabiis u ah dadka Israa'iiliyiinta maxaabiisha u hayaan waxay rabaan inay dadka Falastiiniyiinta Israa'iil ka hayso ay ku beddeshaan marka wuxuu yiri dad waxaa jira jinsiyado kale haysta oo haya cadadii lagu soo aruuriyey oo meesha la keenay la soo qabtay kuwaas waxaan ula macaamilaynaa uu yiri sida dad martino ah oo kale marka daruuftu saamaxdo oo waxa kan ay joogsadaanna si nabadgelyaan ku dhiibi doonaa macnaha kuwa kale ma dhiibi doono ayuu ka wadaa saasuu leeyahay marka wuxuu leeyahay marka arrintaasaa jirta ha ogaadeen midda kale wuxuu sheegay waxaan maqalnaa uu dhahay Israa'iil waxay u soo socotaa dhulka inay timaado waaba sugilaan hooyo waxaan halkan uga dhigi doonaa qubuurahoodu dhahay waxaan ka aargoosan doonaa sanadihii lasoo dhaafay ciqaabtii iyo dhibaatadii ay ku hayeen shacabka Falastiin ma imaan kartaan uu leeyahy waaba idin sugilaanahay uu leeyahy marka isaguna hadalladiisa intaasaa aan ka diiwaangeliyey oo ugu waaweynaa oo uu sheegay oo halkaa kasoo qaatay waa tahay qaybta ugu dambeysa marka waxaan kaga hadlaynaa shalay gelinkii dambe waxaa dhacay sheekooyin cajiiba macnaha kooxda Hamas waxay muujisay inay weerari karto meel kasta oo Israa'iil ah baarlamaanka Israa'iil oo kalfadhigiisii furmayey oo ra'iisul wasaare Netanyahu ka khudbadeynayay weliba marka uu marsiinayay Hamas waan baabi'in doonaa ayaa mar qura kooxii amniga ay markaa soo galeen waxayna yidhaahdeen ha laga baxo meeshaan sawaariiqa soo socota ra'iisul wasaarihii waa lala cararay qoladii xildhibaanadii oo dhanna way carareen waxay galeen meel god hoose ah oo underground ah oo dhulka hoose ah si ay markaa sawaariiqda uga dhuuntaan waa markii ugu horreysay Falastiin ay waxyaabahan oo kale ay sameyso waxaanu dhan waa taariikh cusub oo la dhigayo waa taay ra'iisul wasaarihii wuxuu u dhoofay Tel Aviv markii Qudus arrinta ay ku gashay Tel Aviv wuxuu shir kula lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka oo marti ahaa oo joogay oo isaguna saakay markuu eraboorka kasoo degayay barnaamijkeygii hore ku sheegay madaafiic ay ku soo weerareen qolada Hamas wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka hore gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidamada iyo arrin dagaalka ku saabsan ayay ku lahaayeen koox wasiira ah oo kooban iyo isaga iyo wasiirkan martida arrimaha dibadda ee Mareykanka xarunta wasaaradda gaashaandhigga maxaa dhacay marka isla sidii oo kale waa lala cararay haddana kulligood muddo 5 daqiiqo ku dhawaada ayaa dhulka hoostiis la geliyey Qudus ilaa caasimadii Tel Aviv ba ra'iisul wasaarihii midda ku dhacday waa la yaabay waaba way ku wareereen marka ra'iisul wasaarihii waa la caayirsaday shalay dhibaatadaasa iyaduna dhacday haddaba wararkii ugu dambeeyey xalay wixii dhacay oo dhan
ayaan idiin soo ururiyey barnaamijkana wuxuu ahaa kii ugu horreeyey. sidaas ayay barnaamijyadeenna maanta u socon doonaan oo aan idiin la socodsiin doonaa hadda wixii soo kordha xaaladda Falastiin oo aada maaragtay u cakiran. marka wixii warara oo ka soo baxa dowladaha Islaamka ee qaraarkii xalay la diiday ee Ruushka waxaa ka dhalan kara dowlado badan oo aada u caraysan ayaa jira oo Gaza inay wax geeyaan raba. waxaa ka mid a Turkiga, Iraan, Masar, dowladaha kale kulligood waxay doonayaan inay halkaa tagaan. marka bal aan aragno wixii soo kordha. aada u mahadsantihiin barnaamijyada sida aad u laaggaraysaan oo aada u sheergaraysaan. in badan oo naga mid ahna maalmahan way nagu soo biirtay subscribe-ka. inta nagu cusubna waxaan leenahay subscribe sameyso si aad barnaamijyadeenna oo xaqiiqda ku dhisan oo aan keenno mar walba waxyaabaha dhacaya iyagoo xogtii leh oo meeshii laga soo xigtay leh. aada u mahadsan tihiin. hayloobin inaad laaggarayso oo aad sheergarayso barnaamijka. haddaad ku cusubtahay subscribe saar youtube-ka, haddaad ku cusubtahay facebook-kana follow garay. inta aan saacadaha soo socday barnaamijkale ku kulmayno, nabadgelyo.